maalin wanaagsan dhammaan asxaabtana la socota. Waxaan soo gudbin doonaa xaqiiqooyin la yaab leh oo laga diiwaangeliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sida aan la socono, Madrid ayaa guuldaro kala kulantay tartanka Champions League kooxda kubadda cagta ee CSK Moscow. Guuldarada soo gaartay wiilasha Julian Lopetegui waxaa u sii dheer in rikoor xumo ay ka qaadeen kulankaasi. Madrid ma dhicin inta uu Ronaldo joogay in saddex kulan oo xiriir ah ay gool la'aan ahaadaan, balse markaan waa la diiwaangeliyay rikoorkaasi. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa goosha u ilaalinaya laba gool haaye, golaha Keylor Navas iyo Julian Lopetegui oo midba koob ciyaara ama kulan qabta, balse Julian Lopetegui iyo wiilashiisa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed ay ka niyad jabeen taageerayaasha kooxda Madrid tani markii uu iska baxay Cristiano Ronaldo. Markii ugu dambeysay Real Madrid saddex kulan ay gool dhalin waayaan tartamada oo dhan waxay ahayd 2006 ilaa 2007, markaasna Fabio Capello ayaa kooxdan hogaaminayay, waxaanay fadhiyeen booska labaad ee kala sareynta horyaalka Spain ee La Liga. Xilli ciyaareedkaas Madrid waxa ay ku bilaabatay si la yaab leh markii ay gool la'aan ahaayeen saddex kulan oo ciyaareen ilaa iyo December 20-keeda. Madrid sanadkii ugu dambeeyay amaba tirada ugu dambeysay ee sanadka ayay Madrid dhibaatoonaysay. 2007 Madrid waxa ay ku bilaabatay si ka hooseysa sanadkaas kadib markii guuldar ay kala kulmeen Deportivo ciyaar looga adkaaday 2 goal iyo eber. Tan iyo 2006-2007 ma dhicin Madrid in 2 kulan oo furitaana tartanka Champions League laga badiyo, balse xalay waxay ku hor kufeen kooxda kubadda cagta ee Lyon, inkastoo kulankoodii koowaad ay si qurux badan kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Rome. Real Madrid ayaa hadda taageerayaashooda ka yaaban marxaladda ay ku bilaabatay kooxda. Markii hore kooxda waxaa fakin jiray Cristiano Ronaldo, balse xalay ma joogin Ronaldo oo mar hore ayuu Juventus ku biiray, Bale waa u dhaabacnaa, isku sidoo kale Modric-keedka la dhigay, Ramos waa laga soo tagay, Marcelo waa u dhaabacnaa, hana sheegin ciyaaryahan Karim Benzema. Sidaas darteeda xaalad adag ayay ku jiraan Julian Lopetegui iyo sidoo kale kooxdiisa. Waad ku maasantahay daawashada warbixintan, fadlan qaybta hoose ee ra'yigaaga ama commentiga ayaad ka dhiiban kartaa. Mahadsanid.